kulankan oo halkudhigiisu u ahaa madasha qaran ee dhalinyarada doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta isla markaana ay ka soo qayb galeen wasiirro xildhibaano mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka madaxda hay'adaha kala duwan ee qaramada midoobay wakiilada beesha caalamka qaarkood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho madashan oo ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda sanduuqa dadweynaha ee qaramada midoobay ee UNFPA iyo FPA oo dawladda Sweden u qaabilsan arrimaha nabadda amniga iyo horumarka ayaa aad looga hadlay muhiimadda ay leedahay in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan siyaasadda iyo hannaanka dimuqraadiyadda madaxa UNFPA Nie Ojalabe ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid isu keenay dhalinyarada si uu yiri ay uga hadlaan fikirkooda ku aadan ka qaybgalka siyaasadda doorashooyinka iyo hannaanka dimuqraadiyeynta Today's event is a very special one because it brings together young people to talk about their opinions and their expectations with regards to the democratic process in the country. But today's event is not just happening out of the blues. Before now, we have had a lot of consultations across the country in all the federal member states for young people to deliberate, to talk about what they feel should happen in the democratic process. So they've been part of the process all along. But this is just a culmination of everybody coming together for us to have an overview of what did the young people say across the country. That's representation concerning the issues of election participation. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdi Barre oo isna ka hadlay madasha qaran ee dhalinyarada waxa uu yiri maanta madashan loo joogay ah madashan dhalinyaradu doorka shariifka ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ani waxaan aaminsanahay doorka ugu weyn ee laga qaadan lahaa bulsho ka qaadan lahayd waxay u taalaa dhalinyaro waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkan ama dawlad dhiska soo socda ama dawladda soo socotay loo madalsan yahay inay noqoto hanaankeeda doorasho qof iyo cod waxaan rajaynaynaa insha Allah markay saan noqoto wax badan la sugaa ama lagu taamayay waxaan rajaynaynaa fursada ugu badan cidda heli doonta ama fursada ugu badan qaadan doonta waa dhalinyarada Soomaaliyeed aniguna marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan iraahdo u diyaar garowba haddaad wax badan dhageysan jirteen khudbado la dhigi jiray dhalinyarada Soomaaliyeed waa mustaqbalka Britole waxaan idin xaqiijinaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin mustaqbalka maanta oo aysan ahayn kan Britole saas daraaddeed dhalinyaro waxaan idinka rabaa inaad kaalin xal ka qaadatiin hanaanka hadda dalka u jeestay doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta annaguna ka wasaarad ahaan mar walba waxaan nahay garabkiin hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa inaan sidoo kale ayaguna bogaadiyo saaxiibada caalamka ee mar waliba aad u garab taagan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu horeeyaan safaaradda Sweden ayadoo maxay tolay waqti badan iyo juhdi badan iyo contribution badan gelisay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waan ku bogaadinaynaa dadaalkooda sidaasi la mid ah hay'adaha qaramada midoobay ee ugu horeeyso hay'adda UNFPA ee ah saaxiibka koowaad ama partnerka koowaad ee wasaaradda dhalinyarada sportska iyo wasaaradaha xubnaha ka dawladda federaalka iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhawaan ayay ahayd markii kulamo noocaan ah oo qusaya arrimaha dhalinyarada lagu qabtay caasimadda dawlad goboleedada dalka si dhalinyarada loogu dhiirigeliyo qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka dalka Maxamed Soofeysan Shabeelle TV Muqdisho